walaalayaal maanta waxa ku jira doorasho doorashada laba kala doodanayo saddex madaxweyne oo kaliya waxa la kala doodanayaa siyaasadda xisbiyada tartamaya xisbiyada tartamaya waxa ku jira xisbi nacab u ah xisbiga tartamaya mid bay ka muuqataa siyaasadiisa nacayb uu u qabo qarannimada Soomaaliland inay hirgasho xisbiga wadani toddobaadkii sare u dambeysay tallaabooyinku qaadayay waxay ahaayeen kuwa ka soo horjeeda horumarka iyo qaranka Soomaaliland oo bareera iyadoo ay xukuumaddan hadda aan joogno annagu ay tahay joogta dhowr bilood waxa uu gulay waxa uu ciidan geliyey buurta gacanlibaah go'aanku ka soo saaray waxay ahayd inuu qaybaha ugu badan Soomaaliland ee u tirraaya xisbiga kulmiyo uu yidhi shirka iyaga lagu casuumi maayo guddoomiyaha markaa joogay kulmiyaha xisbiga wadari oo Cabdiraxmaan aha waa qalandumis qaranka ugu qaybiyey marka uu soo saaray go'aan ah dadka ugu badan ama inta badan Soomaaliland oo xisbiga kulmiyo taageera iman maayaan shirka iyaga xamrada lagu xidhaayo markhaati ay leedahay midii hore bay ku jirtaa tallaabo kale u qaaday Cabdiraxmaan isla sanadka wuxuu abaabulay jabhad uu yaabinaya carada u dhiibay sanadka dhowey socotay oo la waanaya oo dagaal sokeyo laga warwareegay ilaa uu geeyey Soomaaliya uu qarna ciidanka geeyey muddo dheer oo dhiigbaxa oo dulqaada oo Soomaaliland oo dhammi ka baryaysay waar nabad ahay ayaa lagu soo xeliyey ma agrigan xisbiga ku awoodaray muu ku qaloobo waxaasoo dagaala waxa uu qaaday inuu dhalinyarada u bilaabo oo yidhaahdo iyadoon balaayiba joogin oo Soomaaliland colood ahayn soo ii dhiman maysaan oo siiri qaato oo afuufo oo indhahee noo shana caruurtii kulaa soo dagaalaan maysaan haa soo dhiigayuu hore maysaan balaaya may joogin mabda'a mar qura kamu waan toobin hogaamiyaha maanta u sharaxa wadari ee Cabdiraxmaan meesha uu ku socdaa garaan baynu waa meelshaa intii kale halkan maxamed kaali ka yimidna way taalla maanta waxaa lagu tartamayaa maxaa mabda'a wadari yahay soo akhriya barnaamijkiisa siyaasiga iminka uu qoray meel ay kaga taallo waxaan raadinayaa aqoonsiga Soomaaliland soo akhriya oo soo baar haddaa ka heshaa waxaa ku qoran waxaan wadahadal la bilaabi doonaa xasan sheekh waar israafka xasan sheekh laga sugayaa miyaan laga guursanayn 12 sanadood baynu ku lumaynay 13 shir oo madhalaysa oo madadaalisa Soomaaliland waa soo dariya afar jir dhiig iyo dhacaanba way baxaysay rag iyo maalba uu kaga baxay xoriyadeenna ma macquul baa inaynu barinaan in xabar joogo maalin walba dowlad baa noo dhisan waynu muujinay adduunka taynu nahay marka laga bilaabo sharciyadda iyo taariikhdeenna 1947 inaga ismaamulaynay maanta adii sheegaya waxa taagan dalka intaa leeg oo intaa soo colaada oo uu ka qayb qaatay xisbiga wadari oo aanay midda tulaaba ahayn ayaynu maanta nahay dalka qura ee dimuqraadiyadu bareeray ee doorasho qabanaya aanu cidda baryayn ee isagu isku filaaday miyaanay dowlad isara aynu gurku gaadhay ahayn miyaanay xoogii shacabkeenna ahayn ninka taabtihi gala ee weli ay balaayo kale u muuqataa siyaasaddaasi matu dalka lagu sii daayaa maanta waxay inoo joogtaa waxaynu marinaa aan qayb isku hays wada aynu taaganna laba inoo joogtaa inaynu wadada wadan wado ee dib u socodka hadii uu raacno xamar u barya tagno iyo inaynu qaranimadeenna oo caalamka oo maanta Soomaaliland ogyahay halkay tahay aynu maanta hirgelayno oo aynaa ka daalin tusaale yar baa la siinaya saddex safar baa idin sheegaya kan geli koonaakan diyaar bay u ahay mahalleenka inay nala gasho ictiraaf xidhiidh ka xamar u geysto dagaal bay ku qaaday adduunka oo dhan bay ka dacwoysay kiiriya ku xigtay uhuru kiiriyaata ictiraaf buuxa ayuu diyaar u noo noqday oo miiskeeda uu fadhiisanay adduunka oo dhan bay xamar ku qaylisay cid walba oo yarato carabo oo basar ka basar taageerato xidhiidhka loo gooyo kiiriya maraykanka inuu heshiisan soo galay safka aanu tagnay waxaa ahayd inuu berbera ciidankiisu yimaado uuna toos ciidan la sameeyo ciidanka Soomaaliland baarlamaanka maraykanka ayaa baasgareeyay labada aqalbaba baasgareeyay article 25 weey haddii dowladda dambe soo baxdo uu hor yaalo sharcigaasi oo dowladdu kama diidi karto waayo waxa soo gudbiyay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka
maalintii ay barbaray yimaadeen ciidamada bilowgoodii iyo waqtigii horeeyey ayaa cadowga Soomaaliland oo dhan oo uu ka qayb yahay guddoomiyaha ay wadan u doorteen baarlamaanka wakiilada Soomaaliland oo qaybta ugu weyn ka qaatay ayaa waxa lagu soo qaaday weerar ilaa maanta hadda la socoto xisbiga intaa qaba tartanka ay la galayna xaggee buu qabanayaa walaaba jihow kale jeedo inuu soconaa qarannimada Soomaaliland iyo aqoonsigeena iyo inaynu dowladdeena ilaashanno iyo inay maxamed diin barnaamayno wada taasi la soo yeelaya maaha waana aaminsanahay Soomaaliland shacabigeedu intuu taa fahmo in aan qof shacab Soomaaliland taa maanta aqbalayn mid kale ku daraya waa dhowta waxaa jiray odayaal sababay oo yidhi arrintii ka dhacday dhagartii loo galay ciidanka booliska Soomaaliland ee tobana lagu dilay koob iyo labatan lagu dhaawacay weli naafa u yihiin rag yidhi waxaanu mag bixinayaa cirro iyo inta taageersa amar helaha war qalanka la laayay mag lagama bixin karo dembigooduna waa khiyaano qalan oo ciddii geysatay iyo kuwii magta ka bixiyey waa laba dembiilo oo maanta gaadha maxkamadda la soo taagayay khiyaano qalan bay noqonaysaa haddii taa la maqlo oo reer warbaahintu ragga qaar kale ay dhageysto ciddii keentay iyo kuwii galay iyo kuwa magta bixiyey soo gaay intuba waa khiyaano qalan oo maalinta aynoo gaadho laga tiri doono aad iyo aad baa u mahadsantahay.